Dawladda Serbia ayaa ka mid noqotay wadamada reer galbeedka ah ee lagu tagi karo baasaboorka Soomaaliya. Hay'adda socdaalka ayaa sheegtay dadaal dheer oo ay sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya uu dhaliyay in dowlado badan ay ogolaadaan in baasaboorka Soomaaliya lagu geli karo dalalkooda. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Belgrade, Serbia ayaa si rasmi ah u gudbisay muunadda saxda ee baasaboorka Soomaaliya. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dhinaca qunsuriyadaha Marwa Faara oo ay wehelisay ku-xigeenkeeda Marwa Jiisa ayaa safaaradda ku gudoomay muunadda saxda ee baasaboorka Soomaaliya iyo sidoo kale saddexdiisa midab. Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u mahad celisay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Belgrade iyo sidoo kale dumleemayaasiyiintii hawshaasi fududaysay. Asma Yuusuf Maxamed, Bulsha TV. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba, sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.